السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام كبعدي ولا ليه الصومالية شرفت له ما توحان كو هادل دونا 10 كو سابسن برو سيدا لو اوغادو عيدا في رسي فيسبوك اغا برو في الكيسة مركا وقاب يرو ايسيا وبران دونا ان شاء الله تعالى 10 كان لقريا كانال خسب سكريب لها مركا وحسامي ليسا فيسبوك اغا ايادك ليسا فيسبوك اغا مركي ايادك شيد salaana kaada facebookaaga gashay marka waxaan rabnaa inaan ogaano cidda gashay profile-kaaga inta salaana galo cidda fiirisay sawiradaada iyo waxyaabo dhaatadaada iyo xogtaada qofka profile-kaaga hoos ugu sii dhacay waxaas dhan waa ogaan kartaa inta qof ay yihiin qofkii ugu horeeyay qofkii ugu dambeeyay intaba waa la ogaan karaa salaana kala hadartaan facebook waa saas uu qof walba profile ay ku leeyahay marka aan tijaabino qaabka aad ogaan lahayd waxa sameynaysa geeskaas ayaa tagaysaa geeskaas oo jidalka calaamadeeyay baad tagaysaa waxa dhahaysaa red click baa dhahaysaa red click baa dhahaysaa oo jidda waxa tagaysaa meesha uu ku qoran tahay free source baa tagaysaa free source markii aad tagtid wax yar baa sugaysaa halkaas ayuu ku keenayaa xogaha khadka ayaa iska culus halkaas ayuu ku keenayaa marka hadii aad dhahdid halkan ayaan ka baarayaa cidda fiirisay ii sheega ID-yadooda way kuu adkaanaysaa ma garatay marka waxaa la sameeyaa inta yariska qoraalka hoose ee ku qoran tahay initial chart friend list inta yar ayaa koobi gareynaysaa waa initial chart friend list waa ujeeda sumjidaan intaas ayaad waxa dhahaysaa koobi baa dhahaysaa intaasaa koobi gareysanaysaa marka halkan waxaa lagu ururiyaa dadka badanaa fiiriyay profile-kaaga waxaad tagaysaa meesha kore ee ku qoran tahay hadda u baahantay halkaas ayaa waxaa ka baaraysaa initial chart list hadii aad ka weysid halkaas kore finding ay ku qoran tahay ayaa baas ku dhahaysaa search baa dhahaysaa enter ayaa dhahaysaa tusaale waa kaas fudud bay halkaas ku geynayaa initial chart listka ujeeda waxaa ka dambeysa waa ID-yadu weeye ID kastana qof ayuu u taagan yahay hadda kaa koowaad waa kii u horeeyay kaas waa kii u horeeyay kaa waa kan ku xigay marka qaabkaas ilaa iyo hoos hadda balkaas waa ujeeda waxaasoo dhan waa dadkaas waxaasoo dhan ilaa iyo hoostaasi taxan yihiin inta qof ee fiirisay laaskaas waa kii u horeeyay ee fiiriyey marka intaas kale ayaa waxaa dhahaysaa koobi baa dhahaysaa minstuga waa ka reebaysaa koobi baa dhahaysaa intaas ayaa koobi garaynaysaa marka qofkaas qofkii u horeeyay profile-kaaga soo fiiriyey marka waxaa ku laabanaysaa facebook-gaagi facebook ay halkaas ayaa tegaysaa meesha facebook.com/ka dambeysaa baas ku dhahaysa ID-ga soo koobi gareysatay waa ujeeda kadib waxaa dhahaysaa enter baa dhahaysaa waxa ogaanaynaa qofku uu yahay qofkaas uu soo baxay waxaa lahaa wiilkan ilyaas cadde ayaa lahaa wiilkaas ayaa waya wiilka fiiriyay profile-kayga ugu horreeyay marka qaabkaas ayaa lagu ogaadaa cidda fiirisay facebookaaga profile-kiisa qaabkaas ayaa ku ogaan karaysaa waa kugu soo celinayaa halkaas ayaa tegaysaa geeska waxaa dhahaysaa free source baa dhahaysaa waa sumjidaan free source halkan ayuu ku keenayaa marka initial waa ka baari kartaayo haddii aa initial chart list halkan waa ka baari kartaa haddii aa hadda waa kaas haddii kalena haddii aad ka arki weyso qaybtan koodka qaybta searchka sa horey nigu sheegay baa ka search garaynaysaan oo sa horey nigu sheegay haddartan bal meelaha mid ka mid aan soo qabano tusaale ahaan kaaso kale soo koobi garaynayna ID-giisa markasta la socda mainstuga waa laga reebayaa marka halkan ayaan tagaynaa bal isla meeshii oo kale baan ku qoraynaa intaa naga tirtir ninkaas inta waa iska tirtiraysa ninkaas magaciisa kadib ID-gii ayaad gelinaysaa ID-gii ayaa waxa ku dhahaysaa baasta waa ku dhahaysaa la socda facebook.com/ka wixii ka dambeeya ID-ga lagu koobi gareynayaa ninkan ayuu soo noqday waxaa la lahaa cabdi kariim dhibis isna wuxuu ka mid yahay dadka barafalkayga soo booqday marka qaabkaas ayaad ku ogaan kartaa qofka qofka soo booqday barafalkaaga waana 10 yaro isiya ka midna noqo dadka ku xiran kanaalka si aysan casharada kuu dhaafin subscribe dheh ha ilaawin gambale.